asxaabtay assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay kamal daariga maalinka waxaan idin doonaa xaaladda kooxda arsenal iyo jesus war gabriel maxaa ka soo kordhay waataan uu xalay diiqiyarka lahayn jesus waa arsenal maxaa cusub maanta waxaan idin doonaa xaaladda kooxda chelsea leipzig iyo ciyaartooga iyo arimaha cristiano ronaldo iyo blau waxaa warsho ka soo dhaxbaxay arrinkii franki de jong ee manchester iyo kooxda barcelona maadaama barcelona ay xujacad la timaaday ciyaartooy ka tirsan manchesterna dalbatay ma Cristiano Ronaldo waxaan igi doonaa akhbaarad kale ku saabsan warbixinada ugu dambeeyay kan ibsiga ciyaartooga kooxdaada saaxiibyaal idinku noo imaamada oo imaamada nagu tuura oo subscribe ka noo saaro ku channel ku su'aal kugu jiray share ta iyo like ta ya aynu sukay dari kariyaan inay subscribe kala uma dhinna moogta iyaga share taas iyo like taas bay aad ii aad nagu imaamada kara sida ay waligoodba nagu imaamada jireen nagu garab tagnaan jireen si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya ascunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2023 ay furmeen jaamacadaha turkiga iyo qubrus si aad u hesho qiimo nus gaaraysa 7500 soo xarayso websaitka www.ascunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda ascunicom xarunta jaamacadaha qaaska ee turkiga iyo qubrus waa lacag la'aan ascunicom waa caawiyaha ardayga waa tahay saaxiibyaal ciyaarihii baan eegi doonaa runtii maanta xalay waxaan warka xal wuxuu inoo ahaa jesus arsenal wuxuu u siixay heshiis 2027 waa ciyaartoy gaaraysa ah waxa lagu dhawaaqay inuu soo aadan warku saas buu xalay ahaa waxaan waha war rasmi ayuu ahaa runtii waxa dhiman kaliya jesus heshiiskiisa in arsenal ku dhawaaqdo mooyaane xalay ayaa la kala dhameystay oo man city iyo arsenal si buuxda ugu heshiiyeen ii ciyaartoyga jesus ba heshiis ilaa sanad 2027 ninkan uu qaliga ku duugay haddaba maxaa xiga marka naysaday baash joogto maanta maxaa cusub haddaba gabriel jesus ayaa u soo duulay ingiriiska isla toddobaadka kan si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda arsenal waxaana la siixay heshiiskaas haddaan kuu sheegayo muddada 5 sano ah ee uu ninkan xamaali ugu noqonayo kooxda kubadda cagta gunners city ayaana iminka xooga saari doonta marba haddii jesus ay ka farxalatay arrinka raxiim starin kaasoo inay maamaha suudaan kala xajood duran kooxda chelsea wallahi city ragbada baaga waxay baryahan yaa walla horta ma fududa tiim cusub yacni markii ciyaartooygii aad ku soo jabhadaysay waayo markaad yacni fasaxayso waxa weeyaan kuu cusubna ay ku imaanayaan xilli ciyaareedkaas inta badan ashma noqdo walla waan ogahay city waxaa ka baxay hadda dad ma taqaana yacni jesus oo kale iyo marmarkeed ka imaanayay iyo marmarna lagu soo bilaabayay iyo raxiim dhacdhacow in badan wuu ciyaari jiray wuxuu ahaa ninka wardiin waqtigiisa ugu safasha badnaa buu ahaa sidoo kale hadda fernandinho baan sidoo kale isagana arkayaa oo isagana ma taqaana runtii dhankan iyo kooxda kubadda cagta maraya kooxda atletico benensasna adigu kooxda waa ka baxay fernandinho waa la fasaxay marka ciyaartooga citysna wuxuu ku biiri doonaa kooxda ta benensa fernandinho marka waa deeyey starin iminkusna jersey buu u jeesanaya arrinkiis aan loo jeesanaya jesus waa ka arrinkiisa marka city waxay weeyaan ciyaartooy rag ay kusoo jabhadaynaya baryahan baa ka baxaya sixiye baa yimaaday philipso kale imaanaya kukrelo kale imaanaya waxay qaateen ninka la yihahdo haaland waxay qaateen alvaris calaa ayi xaal wax badan oo bedel ma jiro laakiin still city waxay isku dayaan inay ku guuleysan karaan xilli ciyaareedka saddexaad isku xigta premier leaga inay ku sameeyaan bay doonayaan kabtaas kabl hor loo gashta maahan reer man city dad kabtaas gashatina kabtaas dad gashatina oo aad tiraahdeen 3 sano xira ayaa premier leagu qaadnay ciyaamadinu halkaas baan iska saaray aniga cid mucaarado ila soo hadli karta dhihi kartana mana maxamedow yaaqe adiga maxamed maxaad maalin kasta noogu man city yaynaysaa cidday ma dhihi karta aniga maxay le anigu nin ciyaamadiisa nin ma 3 sano xiri barmeligii awoodda badna premier leagii xoogga ahaa ee qatarta badnaa ninka 3 siisan isku qaaday ma anigu weerar le ma qaadi kartin horyaalkan premier league marka saddexaad xiriir ah 2 sano bay mar qaadeen hadda waa laga diiday marka saddexaad hadda 2 kale qaadeen hadda waa arki doona laga diidi doono Man United baa midaas samaysay taariikhda laakiin 3 sano aan xiriir qaadan dad premier league itiraadi aniga dadkan dhan waa diraa aniga haddaad idhaahdeen premier league sanadka saddexaad xiriir baan sanadkan qaadin aad itiraadiin aniga raggan manchester taageeri raggan liverpool taageeri raggan chelsea taageeri raggan arsenal taageeri tottenham taageera waxaan waa la shirayaa waxaan leeyahay wariyaha beeraha barta ugu fala ama dugaanka bacadlaha ugu gala ya xal kale ma yaalo iska daay waxaan taageeraysan baan dhahayaa calaayo xaal marka Jesus marka wuxuu imaanayaa toddobaadka kan buu dhameystiray ku biirinta kooxda Arsenal wuu soo duulay tijaabada uu marayaa leeyahay marka hadii marka Man City markii Arsenal way dareemaysay inay kala dhameysteen Jesus oo tijaab caafimaad uu hadda marayaaba wuu soo duulayaaba laakiin iminku City wuxuu u jeesanayaan Chelsea oo ay raxiim istariin kala xajoonayaan Chelsea intaa kaliya maahan iyana waxay rabaan inay laba difaac xoogga saaraan Sterling waa ajandaha ugu weyn sidoo kale laba ciyaartoy difaac ah ayaa kooxda lagu soo daraya sida warka ugu dambeeyay maanta ay sheegayaan ugu yaraan 6 ciyaartoy ayaa la filayaa Blue in ay iman karayaan marka xaaladda Arsenal waa ka iyo Chelsea
جايزو شان يكتن مليان أي ورك شيء إنه حلك هكون مريض دور مربع هذه أي ما تخانا يعني شان يعني أي جيسوس ولما يستري كوبريدي زكوا حدا كوبدا عطا أرسنال إمي جوارديلا العقدة سووا هذه ستون أولي لما يستري كهيعيار توجا كلفن فيلبس هو ينا أي لو ريجا يعني مرك حاضو يسكو حري مودا ورسكو تختقبان رحلة كاجليم وتو تشيلسي سيتي أرسنال وركو سكو دحجري واكا مرك هدان أرسنال ويا ربع مرك يا waxay sheegay ninkii hadda toobad kan tijaabad u maray Jesus waxa weeyaa waa mid kamid ciyaartoo ugu xariifsan weeyeen diininta ganaax mushkilad kabiir uu ku yahay faraq waa meel xun ka soo baxay oo takdibanaya wash uu ku siinaya goolku baniga baabkiis kabiir waa ninkii Madrid ugu shubay waa ninkan san dhaxdaasna reebay jiray weeyaan ugu shubay ninkan nin qatar badan weeyaan diininta ganaax aad wali isugu yahay ya ninka kan Jesus wuxuu ku dhaliyay meesha taa konton iyo sideed gool تيم كهيل باكو دليي كوتي لح تشاريتا باكو دليي كوتي سدح ماركا نيكا كان وانينكا حريف كو أحبا ديلتا غناحا ويان ميدقر لكي جيسوس وين واحكا بدلاها سيدي سيهوري ولو لكي نيكا اساقوان مانسيت بوس في عن كهيسان هادو غولس دلني ما حدو مالين يساين اساقوان لالي دونو لكو حلو لي جيسوس ويلغي ما كان لين برميليك حل عيارات واحكا بدن أفري تبان قول يا ماركا وحلس ويديني ميو كانو يحي وريان كي أرسا وباهنيد إلين بأفري تبان قول كبدن ولي سكورو ما دافن kan la waatan gool aliyum aan baylayn laakiin aniga nidiin isay waxaan idin leeyahay ninkan anigu si tii ku arkay ninkan totolar ma ahayn in badan tolar maan u ahayn asoo totolar ah yaani marba safkood lagu soo bilaabay asoo saasay tahay buu hadana 14 gool ku tuuray ayuu ku tuurin jiray yaani wiliis kan 14 gool ka madan Premier League ma dhalin baa lagu leeyahay kor uma dhaafin ba laakiin hadda wuxuu rajaynayaa inuu dhaafo maadaama Arsenal uu noqorayo main man ninka ugu weyn ee weerarka buu noqon doona marka ciis halkiisa waa ka istiraa Arsenal jaysu arkiis waa ku haya waad faahfaahsantahay kaasada iska leh gacalka iska boobin oo ku iimaana han u wareerin laakiin ariga rafiima kugu daraya maanta maxaa ka cusub rafiima arsan waxa la sheegaya isbuuca dambe inay la fariisanayaan kooxda leedis wara cad oo warkaas oo lagu laabaneen waxana leedis ay codsanayaan lacag dhan 600 milyan arsenal is leedis isbuuca soo aadan bay is arkayaan marka warka ku aadan in arsenal leedis ay rabto ma ahan al rabale ma ahan waa war series ah walow barcelona ay wali la xirreysa wakiilkiisa deco maadaam ciyaartoodu hore u aha balse barcelona wax ma taqaan dalab lagama hayo cusub hore way ninkan shakhsi uu la gaaray laakiin ma la wareegi kariyan wali tottenham iyo chelsea way ina sidoo kale la xirreya deco wakiilka ninka kan runti balse arsenal ba isbuuca dambe ninkan la balansan kooxda leedis oo doonay inay dhameystiraan xaaladaha waxay ahaayeen xaaladaha suuqa city Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Chelsea waliba ayaanu ka tagin Erling Haaland oo City ah ayaasna waxa lagu arkay Marbella isagoo kuma taqaan runtii Spain isana ku dalxiisaya waxaanu si dhaqsi u rabaa inuu ku soo gabagabeeyo dalxiiskiisa ciyaaraha City saaxiibtimada ka soo gaaro si xagga dambe Premier League uu la kowsadeeyo uu doonayaa ciyaartii ugu horeysa West Ham buu ka hor imaanaya ninkan ayaa City ugu yimaaday lacag dhan 10 milyan waxa arkay isagoo Marbella kula ciyaaraya dhalinyaro yar yar oo la baashaalaya waniga 22 gol aliyay 42 ciyaar uu ciyaaray xagga la soo dhaafay Bundesliga saas ay taadanaya xagga la soo dhaafay in badan waa dhaawacna hadana 22 gol baa la leeyay kunin farq weeyaan laakiin waxa la leeyahay Premier League lama mid naqo korayba la leeyay Bundesliga tay ahaan ciyaartoy Premier League ayaa ka fiican difaac ahaan ciyaartoy Premier League ayaa qatar badan hatta meesha lagu ma ogolaanay space fiican adaa shot gol ku dhalin karto halun iska jirba la leeyahay Real Madrid iyo mid kale arimaha Manchester iyo Barca ku aadan warka ugu dambeeyay waxay sheegayaan Barcelona wali Man United way wada hadlayaan waxana laga hadlayaa arinka Frankie de Jong Man United kalsooni bay qabaan laakiin saacad ugu dambeeyay waxa la ogaaday heshiiska wuxuu u socon laayahay waa sababta Barcelona oo ciyaartii ka doonaysa kooxda kubadda cagta Man United oo dhahaysa waxay artay Barcelona ninkan nimanka Manchester Frank de Jong uu hayay ogaadeen oo de Jong ay ku waashan ayaanta sadexdu ka faa'iideysanayaan marka waxay warku sheegayaan Man United ayaa soo diiday codsi ka yimaada kooxda Barcelona oo ah in Maguire laga qayb dhigo heshiis walba oo Frank de Jong halka ugu wareegayo hadii uu macnaha Frank ay qaadanayaan in heshiiska qayb laga dhigo ninka lagu magacaabo Harry Maguire midasna Man United way soo diiday leeyahay maxay yelee ninka lagu magacaabo Ten Hag wuxuu doonayaa inuu difaacan la shaqeeyo marka reer Soomaalida Maguire ka naciibo waxaan idin leeyahay marka ninkaas saas waa waxaad leedihiin Maguire kamu naga baxo kana nacnay kambalo waa kaas waan dhibi laadihiin marka ninkan iyo idinka waashan fuli baad ka dhigtay ninkii dhamaayo Leicester markuu joogin laacib uu ahaa kaptanka xoga yara waalay haduu kaptanka iska dhigil haddii ka tagto xaga iska dhigo pressure badan baa ka qaadmaya marka ninkan tababar inuu cishtu doonayo marka Barcelona iyo ninkan wax iska dhaxeysataa arinta ninka jiraado Maguire oo Barca waxay leedahay hadii Dijon aad qaadanaysiin oo lacagta rabta nasiinin Maguire heshiis ku soo daray leeyahay marka saas baa kala joogaayo still laakiin maynu dhiirigelinaysa tanagana uu rajinay in ninkan noqon doono sixiisii ugu horeeya seasonka marka xaalad halka bay maray reer Barcelona ay Maguire warkiisa inaad rabtiin dheedheel maahan yaa
واد أوبا هانتي سنة دمانت أدارك إنسان هربرز واحد دي جرين أرنالات محمد وهنا والنا ما مقويبان دورنا وكاهاري دوين الله ميا والله وافد نقص برشلونة مدفع كسور كيان تان لينجليت اللي بيجوا ماشة وروح محمد نكا لينجليت يوحلا يجوا ماشة بيك يرد غوبيو جلسي قاد قاد يان تان جلسي كتجوا بورس جلسي نقاطو باللابي يا كلا ماشة أروق وان المستقبل إسكدة wax kala tirimaha xunuga yiro ila kaarsi leed qabtiin oo maansti jaba jabe ka aha aba idin kaqtiin gal weyn ka noqday maxaa wax sati jaba jabe ka tidka gal weyn oo tiina ka noqday hadana toroba qald leeyo macna difaaciisu walaa xamaamad way ma way laakiin manchester wadi daba laakiin mid kale barcelona sidoo kale waxa loo gaaday bernardo silva in naftiisu suuban yahay ciyaartoogu maansti u ciyaara barcelona uu qabal u leeyo macna markii maansti january bishii january markii maansti ay kala xajoonayeen barcelona ariga ferran torres oo ferran torres barca ay qaadanayse bishii january ciyaariyahanka ayaa ferran u diray kooxda barca isagoo ku dhahay anuu waxaan rabaa inaan kaabno imaado xataa madaxda barca u bilaynaa ben waxa u bilaynaa arkaas way la shaqo waxa u bilaynaayeen kafta bay u bilaynaayeen war wax kafta bay u raaniga barca waan rabaa ninkan barcelona aad buu soo taageeri jiray birigu yara deco ayaa halkaas joogay in portugal maadaama deco laba kun afar tii ragii barca kamid ahaa uu ku jiray ilaa iyo waqti dheer soo joogay champions league kooxdu ku guuleystay buu ka soo mid ahaa shanta jeer marka maalihii jacayl uu ka qaaday ninka habay mid ka mid ahayd marka bernardo markii laga hadlayay arrinka ferran torres isaga naftiisa ayaa soo bandhigay wiiray man united barcelona ya mirabtan anigu idin doonay inaan ku soo bire marka barca ta kaftan u maleeyay wiiray aan wariinay dhayn adin kaftan anaga weyntahay waraa idin rawir aniga hadda xitaa malu wada xitaa ibab guardiola ayaa yiri haduu ciyaartooga na rabin waa gooni laakiin hadda mu bernardo waan rabaa loona laporte baan si cad meesh ugu yiri ma taqana hay maadaama kulan u dhaxaytin u dhaxay city iyo barca la ciyaari doono agosto ya ayuu yiri haye bernardo ma la soo wada kulankaas amal macnaha aan si shukaan sane waa macnaha waa la soo wada wada ciyaartooga ciyaartoo badan baa la soo wada laakiin bernardo uu joogo baan rabaa inuu guardiola balse bernardo si ad buu jecel inuu ku biiro kooxda barcelona January ayuu Barca ku yiri inaan ku soo biiran raba taas waxa Barca ka yaabisay arimaha Barca dan si dhex galay waxay hadda ka wada xajoonay ariga Roberto Lewandowski ninka Bayern Munich wuxuu ku qaybinayaa lacag 60 milyan kooxda Germanka wuxuu ogtahay Polish inuu rabo inuu Barca ku biiro sas daraadeed ma haysan karaano waxay rabaan ama sugayaan dalab ka yimaada kooxda Barca isbuuca dambe Sky German waxay sheegayaan kooxdu waxay doonayaan inay ka fogaato buux dhan bay ka fogaanayaan ka maadaama xeerarku soo dhow yahay marka hadii barsha ay heshiiska ay rabaan ay la gaaraan in ciyaartoygu siyaan bay doonayaan mana rabaan Bayern Munich waxay taagan tahay meeshii lagu gaaro 12ka bisha soo socota ee July wixii ka dambeeyay xilliga October lagu soo laabanayo aniga wax xajood kama gelin doonarka waa in Barcelona hadda waxay dhameystaan leeyahay Lewandowski 12ka July meeshii lagu gaaro kadib anaga ciyaartoyaan direyna iyo magali karnay leeyahay nimanka Bayern Munich marka barsha fursad kooban bay haysta adana adana manchester ku soo laabtana oo yaani wali waxaan dhex socday arinkii faranki baan daba socday barsha ku dhex dhacay man united baan ku soo laabtay maanta tobanka ku soo laabanayaan sida kooxda arsenal ayna tobanka baan ku soo laabanayaan oo isdiyaarinta xilereedka ayaa bilowday marka united waxay ka mid tahay kooxda premier league oo maanta tobankoodi ku soo laabanaya ugu yaraan 15 ciyaariyahan ayaa uu ma heli doonaa ten hag rag kale nasiinay ku maqan yihiin maadaama ciyaare xul ay ciyaareen waxaan sanadkan Red Devils ay waayi doontaa rag badan oo kooxda ka baxay sida Pogba, Cavani, Lingard, Mata, Matic oguna siisa kale soo raaxay xirxu Mourinho u ahaa iyagoo tan 1989 ay dhacday Mourinho in aysan helin wax goal difference ya maadaama laga dhaliyay 17 gool ay dhaliyeen marka Manchester Arsenal maanta tobar ku soo laabanayaan xilli odagu aan iimaan doonin maanta maadaama uu hadda dalxiisayo Spain baa lagu arkay xaliga Cali sidiisaba laabteeda iyo gacanteeda iyo uu ka dhaxbixi karo adigu waa amoreynaya ma ogtahay marka adigu madax dagsi u haya gabadha madax u madax dajinaysa maadaama go'aan u rabin uu gaarmaan soo aadan inuu maayo jooga inuu kooxda ka baxo jirsi saacadii ugu dambeeyay raadinaysay marka gabadha tan joojina wuxuu ku tiri ya aan soo rafaris garayna bay tiriyo yaani si aad go'aan aad u gaarto marka adigu madax dagsi u jira tobanka maanta ma iman doono mid kale war ku xeelay Ronaldo yaani ma aadi doono kooxda David Beckham xilli ciyaareedkan Inter Miami wuxuu sii joogi doonaa Man United maynad waxayna kan ku qalqaalin doonaa maalirina kaptan kooxda ka dhigan Ten Hag saas uu doonayo maadaama odagu uu rabo inuu baxo waxyaabaha lagu qalqaalinay waxa kamid in kaptan laga dhigo sidoo kale Ronaldo waxa lagu qalqaalin karaa kamid in ciyaartoy kooxda la keeno laakiin budgetka Manchester ayaa kadi wuxuu yahay 100 milyan 100 milyan lab ciyaariyaha maba goysaba faranka de John Kings baa lixdan jooga marka odagu inuu sii joogo maynad baa la arkayaa xilli laakiin jersey saacadii ugu dambeeyay la xirinaya haduu jersey ku biiri lahaa sidana ay noqon lahayd xaaladda kooxda Chelsea Ronaldo Sterling Dembele saas Sosa Kovacic, Monty, James, Chalobah, Silva, De Ligt iyo Mendy. Waa hadii Ronaldo xagaa ku biiro Chelsea sidaa bay ku ciyaari doonaan wayan. Mid kale ugu muhiimsan ciyaaraha Di Maria ayaa yeesir Juventus. Ya, ugu dambeyntii wax walba waa la gabagabeynayaa markan Di Maria Barcelona ayuu sugay, way awoodi waayeen ninka ka qaatan. Juventus buu hadda aqbalay.
يوفنتوس باني كمان ركود ويد لكن برشلونة بطلب كهلا يجو سوقي بلس برشلونة كي وحكاس عمر كو أركي هذا وها ورجس إيطاليا وقف كدير سيدا جسد دلا إسبورت يلا إسلام باي ورينا يان إنه قدام بنتي يوفنتوس يعيرتو قاعد تقول كتاي تضوي مليون يوسنة كي قادنا يا بوبا يا مالو مال ما حصل على ماستري يا كدمنا ديماري يا ماستري ما كد ديماري هو أخبارك وبرد كوع يوفنتوس هل كبرش عثمان دبلة يسيم فوزي قدام يزيد هذا عثمانو جو أنك هذا نسي أنا جو وقتي أنا قدومين بيرا ذين مركا إيه عثمان بيو جو أنك سوقي يان حلي للشجع ميلان يكوكل ورسنت هاي دورة شد عيارتو إسنسي إسياج ميلان دفاع بيدون دوني يلا كوحي استرادين دفاع العكس دو من الهكب حيني بوسس كخاتك نحي ويرك اسكاد لما استراد مركا زياج ايو اسنسي بيدون دوني متكود اني قاتان لكن وحي دور بيدني قاتان عيارتوغ اسنسيو مادام وقادو دا يريحي ولحلة تنسنة جيرو يهي بلس جيرس سيدوك الهدية ايكا قادن زياجنا وحي كوهي لي كران اما او يهلو ديبو يبسان كران لكن انتر ايا سيدوك الاستاد كينيسا او هدي روبالي لكاكو انتر لاسحنا وحي كردقان تاي حقا دام بيسيموني زياج مادح بقى اسنا حنوني دونا استيرك انتر ميلان ايكو عياري دون تهو بدلي دونا وحانا او فيلي اي ويركي سوكان ايقا ديبالا لوتارو ايا لوكاكو بلس sida isula jaan qaadi karaan ayaa wax laga hadlayaa Dean Henderson ugu dambeyntii wuxuu noqonayaa maxalliyada ciyaartoy Nottingham Forest ya Nottingham Forest ayaa ku soo laabtay Premier League markii ugu horeysay 1999kii xilli laacibka kale ee United Fulham ay doonayso 12 la ku doonayaan waa Andres Pereira saaxiibyal ciyaari waa nagay taa nabadgelyo